kulan wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan halkani waa dunida tuwaane fo ku soo dhawaada barnaamij aan uga hadli doono xaalado la xiriira gobolka gedo iyo weeraradii maanta ka dhacay magaalada Baardhe waxa barnaamijkan ee gala qayb gali doona wariye maslax abubakar haaji oo aad la socday arrimahaasi ee maslax soo dhawow bal arintii saaka ka dhacday Baardheere maxaa ka cusub xagee wax malaya أدي هذا ما سنتهي شينا سدات شيك طيبة ساكي وحا أرين آد يآد علوص أي كد عضي وحق أمانك أه مقال ذا بار دير قبل كجدو قارهان هويق مرتيدة وحيلق عسي شرر أي كسعودين مسؤولين آد أمي سان علوصنا أي كسوك نايين كوحد على الشباب قاري أي كسو بحيين وحيابها قرحة أي مركو هالكاسي كويرين أو جورج إريديس أي كلوفتين سيدا وركو أي شيء يعني هالكاسي دعوي علوس وحكى لكل مي قدوميها قبل كجدو أحمد يو ويلبا تليها قيب تأفرتني سيدا هذا عيدا كحو قد ذلك يدا وركو أي شيء يعني سياسيين أو ديال لقن يدات كلي أو ريتا أو هالكاسي كأجدوا إن وحيلو أي كسو جارتي إلا أي إمي كمركل أيو حالة دا بار ديري وركل دوانا كسو بحيا وحانا أهد وقت كيسي إن لأغادو حوكتا أو دميستران إيادو إزغارسين تيها ودا أي كمقان تهي سي مركاسي آن توس أهينا دادك لو لحرير يو دادك قوب جو ياشا أو وركل دوان سو ساريا مليشيات كأوروكا على الشباب ويرروي فلنجيرين مركل لفيري كونفورت إي برتمها السوماليا لكن قبل كجدو نوع يعصب أو ويرر ay ka bilaabeen sida in dad iyagu adeegaya qofka masuulka gurigiisa qarax ugu xiro ama sariirtiisa loogu xiro ama gaarigiisa loogu xiro kasoo bilow bakaalko ka taliyay nabad sugida waxa ku xigay taliye kale oo ciidanka xooga dalka ka tirsanaa oo sariirtiisa todobaad koor loogu xiray waxyaabaha qarxa sidoo kale waxa ku sii xigay jamciyaha inuu kasoo gudubnay gudoomiyaha ku xigeenka labaad buur dhoobo gobolka gado isaguna isaga iyo caruurtiisa waxyeelo ay kasoo gaartay qaraxyo guriyooda loogu xiray marka gaariga ay al-shabaab u adeegsadeen qaraxa waxa la yiri waa nooc aan xabada karin ee bullet proofka waa dareemi karto in gaari aad u culus uu yahay oo hadii uu qaraxana waxyeelo u geysan karo markii shiino ay arintaas dhacday goobta waxa ka socday shir odayaal ku sugnaa gudoomiyaha iyo taliyaha way joogeen taliyaal kale ayaa joogay waxa la xaqiijiyay in labada samsuul ay dhaawacmeen laakiin dad kale dhaawacyo ay jiraan dhimasho lama soo sheegin goobta laakiin way dhici kartaa marka loo eego baaxadda uu lahaa qarax oo sawirro halkaas laga soo qaaday la arki karo gurigii martida oo gabi ahaanba burburay durbadii waxaa xigay madaafiic ay al-shabaab ku garaaceen xaafada ka tirsan baar dheer taas oo khasaaraha sii kordhisay hooyo iyo caruurteeda ayaa dhimashay dhaawac kala kulmay dad kale oo rayda ayaa sidoo kale dhaawacyo la kulmay wilina in la ogaado xogta rasmiga ah ee baar dheere aad ayuu culus tahay maalmihii la soo dhaafay waxaa la sheegay baar dheere inay ka jireen abaabulo ciidanka lagu diyaarinayay oo dhinaca Bu'aali iyo in dagaal ama guluf xoolaadeed waa kan wadankii ay ka socdaan dagaalada ee Al-Shabaab ay dawladdu kula jirto marka dadka qaar baa waxay leeyihiin arintu Al-Shabaab ka hortag ay gulufkaas kaga hortagaysay bay ahayd warar kale waxaa jira sheegaya weerarkan uu siyaasadeysnaan karaayo ma ah waxaa jira siyaasiyiin ama qaar ka mid ah maamulada oo aan la dhacsanayn talaabada halkaasi ka socotay bal arrimahaas iyaga maxaan ka ognaa shiino marka la eego Soomaaliya guud ahaanba waa meel dunida kale ka duwan marka xagga dagaalka la eego shiine marka Soomaaliya aad joogto oo taliye ciidan aad tahay waxaa u sii sheegaysaa cadawgaaga maalinta aad soo bixisid inta ciidan aad haysatid inta gawaari aad wadatid wadad aad soo mari doontid taasi oo marka xagga military ahaan la eego wax aad uga fog ah anshaxa xitaa dagaalka Soomaaliya waa meesha kaliya dagaalka la sii digo oo la yiraahdo intaas oo ciidan baan soo wadana ogaada magaal Hebel ama Tuul Hebel aan ku soconaa Al-Shabaab waxay la socdaan oo si dhow ay u og yihiin dhaqdhaqaaqa ka socda halka waa tii ciidamada Itoobiyaana toddobaadyadan ay ku soo galayeen siyaabo kala duwan dhinaca Doolow iyagoo Itoobiya ka imaanaya oo ka madax banaan howlgalka ATMIS ciidamadaas waxay isugu tagi doonaan intooda badan dhinaca Baar Dheere halkaas oo laga weerari doono Bu'aale oo wax ka yar 100 kilometir in la qiyaaso u jirta marka Al-Shabaab ka hortag ahaan way u sameynayaan weerarkan sidoo kalena inta badan dadku waxa ay leeyihiin markaad baraha bulshada fiiriso gacmo siyaasadeed ku jira qaraxyada qaar way siyaasadeysan waa sax qaraxyo siyaasadeysan Soomaaliya way ka dhacaan oo waa wax caadi ah ama ganacsada sameyn kara ama siyaasi sameyn kara ama hoggaamiye qabiil imid kala sameyn kara
إنك استوحق ترسمي أن لهينين هذانا ورره رضع أو لهليو ولكن أن لو حقيقي وربعين توعيشي جيان إذا ما كترسم قوة ذنب أو هالكاس يكوسكنا إن هالقل أي سميان سياسيين إيطاليان إذا لا سوق قبتي لم يشيء المقاعد هذا لكن وحلوها يستأين يفضيين ويركا جوري جمرتيد ودريمي كرتاو جوري أد طبعا أمانك سلو إلاليو وميل ودي كان تم دحتو يحل قاسي أو سراكيش جوكت أمانك ودسيوين لو إلاليو سدى جاريس وكوسو بحي حقت جاريا سدي لو هلي واي سدي الباب كله وصل رفت وسؤال اسوي الدين مظن بارتان أيها صعدة لكن مركز دين عكلا كافي رصو أرنت سياسة وين خون كرتا قبل كجدو حنقصون عيتان إلا بدكون إلا بعدن كي إن ليسكو هاي ولي وحاجر سياسيين تابع سن محمد عبد الله فرماجو وحاجر سياسيين تابع سن أحمد مدوبي وحاجر سياسيين هذا لصفن مدحوين حسن شيخ محمود وحاجر سياسيين قرب كوكوها يكينيا كوا قرب كوكوها يتوبيا أنت أصو إذا مقالوين كي كسوغيين سياسي والباوح والربا إن اللي بنت إساق أوهلو سياسيين تقار وحي أدوي لقو حنون سيهين دورشوين كي كدعي قبل كجدو لقو كالقايب سمي مركي دنبي لنا عدو لدي مركاسي جوكتي وحكومة دي وقامنا يروب لي أي قوشة هشي وحل بانا بدل أي سو سارت مركا وير كان مكا فيرسو سياساتنا ونقون كرا لكن arag xisad waxa la yiraahdaa mar walba waxa ka shaqeysa intuhun iyo kala shaki iyo kala fogaansho ay abuurto si danahooda ay u gaaraan marka dilalkii ka dhacay magaalada iyo ama magaalooyinka waaweyn ee gobolka gado iyo qarxan marka la isku xiriiriyo dadka qaar siyaasad ay ku qeexayaan inay in ay lugta kula jirto ee way marka aad fiirino weerar waqtiga uu dhacay ilaa hadda xogo badan in laga haynin dhinaca maamulada ama dawladda federaalka ha noqoto ama maamulka jubaland ha noqoto cid ka hadashay ma jirtaa marka aad fiiriso dhinaca dawladda federaalka Soomaaliya weli wax hadal ah oo ay ka soo saartay ma jirto arintan masiibada ah ee ka dhacday magaalada baar dheere ee gobolka gado laakiin jubaland way ka hadashay weliba si kooban oo xitaa aad moodo in dadku ay la mid yihiin masuuliyiinta jubaland ee ku sugan Kismaayo oo xog badan aysan ka heli karin ahmed madowe labadii sano inuu ka soo gudubnay galan gala kuma lahayn amaanka gobolka gado gobolka gado waxa inta badan jooga ciidan farmaajo uu geeyay oo hadda dawladda federaalka Soomaaliya si toos ah uga amar qaatay iyo shakhsiyaad siyaasiyiin oo gobolka ka soo jeeda ee wasiirka wasaaradda amniga gudaha Jubaland ee mudane Yuusuf Hussein Ismaan Dhumaal wuxuu ka tacsiyay dadkii halkaas ku dhintay wuxuu sheegay in weerarkaas uu yahay mid argagixisa oo dhinacna aan loo saarin karin in Jubaland ay soo gudbin doonto macluumaadka dhimashada iyo dhaawaca uu sheegay taa oo la mid ah xogta anaga hayno magaalada dadka banaanka jooga ay wada heli karaan oo ku saabsan in meeshi qaraha uu ka dhacay in madaafiic ay ku dhaceen in qasaare uu jiro dhimashay dhaawac laakiin xogta oo dhameystiran aan la heli karin dhinaca dawladda Soomaaliya dabcan kama hadlin laakiin marka dhinaca kale ka fiiriso ishiino madaxweynaha Soomaaliya waxa lagu waday todobaadkan soo aadan inuu tago gobolka gado sida uu ka balan qaaday Kismaayo booqashadii uu dhawaan ku tagay dabcan meelahi uu degi lahaa madaxweynaha ay qayb ka tahay meesha hadda la qarxiyay oo aad moodo in keedaba si weyn loo la socday gobolka gado waxa ku sugnaa maalmihii aynu ka soo gudubnay siyaasiyiin wili xata hore aan meeshaas u tagin laakiin deegaanka ka soo jeeda oo iyagu u tagay in bal ay libin ka helaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tagitaankiisana ay iyagu saameyn ugu yeeshaan gobolka ahmed madowe dhawaan wuxuu kala bedelay qaar ka mid ah gudoomiyashii gobolka gado inkastoo ciidan awood leh uusan meesha ku lahayn haddana taasi xiisad cusub ayay sii abuurtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago Kismaayo oo durbadiiba uu u gudbi waayo gobolka gadana caqabad badan ay keentay iyaduna waxa la leeyahay maxmuud sayid aadan iyo axmed madoobe wixii ay u soo dhiibeen ayuu doonayaa gobolka gado in uu ka hergeliyo kenya iyo ethiopia markaad fiiriso sirdoonkooda xataa arintan lug ayay ku leeyihiin oo gobolka gado dhibaatooyinka ka jira waxa la yiraahdaa iyaguna way isku haystaan labada dal oo waxay rabaan dal walba in awood gaar ah uu ku yeesho gobolka taasna marka waxay keenaysaa in cakirnaanta siyaasadeed ee ka jirta gobolka ay xaalado amni ka dhashaan oo aad moodo in gobolkiyo xaalado daruufo adag dadku ay ku nool yihiin abaaro iyo dhibaatooyin kale ay jiraan amni daradii ay sii xoogaysanayso al-shabaabna ay culays badan saarayaan gobolka si ay u baajiyaan gulufka iyaga ka dhanka ah ee la diyaarinayo aad baad mahadsan tahay masal Cabubakar Haaji intaas ayaan kusoo gabagabeynaa waxa kale to wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in magaalada Muqdisho la gaarsiiyay gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Wala Gareed oo ku dhaawacmay qaraxaasi sida aan xogo kala duwan ku helay sidoo kale tan ay jiraan wali waxyaabo kale to ama khasaare dheeraad ah oo ka soo bixi kara weerarkaas sida ay sheegeen dadka goob joogaashay tan iyo kale dambe aad mahadsan tahay